kulan waan wanaagsan daawadayaal halkan waa warbaahinta wadanka TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxa qayb ka noqon doona Kenya oo afka caalamka furatay iyadoo geed gaaban iyo mid dheer u gashay inaan Soomaaliya la nabadeen sababtuna waa iyadoo ka baqaysay in Kenya awoodeeda la liqo Turkiga oo Soomaaliya siinaysa hanaanka difaaca cirka ee diyaaradaha amardiidada sameeyay lagu soo rido Shiinaha oo Soomaaliya rabay inuu ganacsigiisa hooyo u noqoto iyo caasimad cusub oo uu ka hirgelinayo duleedka magaalada Muqdisho wafdi wasiiraha oo ku wajahan Jowhar si dowladda ay ula wareegto doorashada Hirshabelle madaxweyne Farmaajo oo la hor dhigay inuu dalka xasilooni ka abuuro Al-Shabaabna ka saaro si dalka looga hirgeliyo horumar la taaban karo wararka ka baxsan Soomaalida ayaa daawan doontaan waxa qayb ka noqon doona ciidamada Khalifa Haftar oo dib u soo rogaalaya kadib isbeddel lama filaan ah iyo Ethiopia oo iska fogeysay eedeen kaga timid Amnesty International intaas waa qodobada aad ku daawan doontaan warkana wadanka TV u diyaar garoobay inaad daawataan warkii oo fidsan aynu ku bilownay Kenya ayaa afka caalamka furatay iyadoo geed gaaban iyo mid dheer u gashay inaan Soomaaliya la nabadeen sababtuna waa iyadoo ka baqaysay inay Kenya la liqo awooddeeda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada Kenya u adeegsanaya codkiisa deegaanka qayaxan oo ah kii loo adeegsaday danjirihii dhaqanka xumaa ee qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya Nicolas Haysom dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Kenya u aragtay faragelin siyaasadeed inay ka wado gudaha Soomaaliya iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu caalamka iyo qaramada midoobay ugu baaqay in gabi ahaanba Soomaaliya laga saaro ciidamada nabad ilaalinta Kenya ka jooga ee qaybta ka AMISOM Kenya waxay xuluf siyaasadeed ka dhex wadaa gudaha barasaabiyada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadoo isku dayaysa in ay afduubato barasaabiyada hoggaamiya ismaamulada ka jira gudaha Soomaaliya balse dowladda Mareykanka oo kaalin weyn ka qaadata Soomaaliya siyaasadeeda ayaa waxay u aragtaa khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya inaysan xilligan ka hadlin iyadoo u deyneysa dowladda Soomaaliya ka hadlista arrimaha gudaha Soomaaliya dowladda Kenya ayaa waxa ay ciidamadeeda qayb ka yihiin AMISOM iyadoo sidoo kale faragelin siyaasadeed ku wada Soomaaliya Kenya sidoo kale waxay Soomaaliya ku haysataa badeeda balse madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa ku wargeliyay midowga Afrika in ciidamada Kenya uu adeegsan doono codkiisa degmada qayaxan haddii aysan isaga bixin gudaha Soomaaliya codkan ayuu madaxweynaha hore ugu adeegsaday danjirihii Nicolas Haysom ee qaranka madaxweynaha u fadhiya Soomaaliya ka gadaal markii uu isku dayay inuu doomareeyo dowladda Soomaaliya geesta kalena Turkiga ayaa Soomaaliya siinaya hanaanka difaaca cirka ee diyaaradaha amardiidada sameeyay lagu soo ridayo hanaankaas ayaa la yiraahdaa Bandiser oo hanaanka raadeer leh kaasoo sheegaya diyaaradaha hawada soo gala hadii ay amardiido keenaan barta ay diyaaradda taagan tahay ku burburinaya dowladda Turkiga ayaa doonaysa inay noqoto saldhigga ugu muhiimsan ee Soomaaliya maadaama dowladda Soomaaliya ay raadinayso xulufo cusub oo ka baxsan xayndaabka Mareykanka dowladda Soomaaliya oo hoggaamiya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku guuleysatay in dib loo soo celiyo maamulista dowlad Soomaaliya oo xilliga laga maamulo magaalada Muqdisho balse taasi beddelkeed waxa ay dawladdu raadinaysaa sidii ay xal ugu heli lahayd diyaaradaha amardiidada sameeya ee sida qasabka bareerka ku soo gala gudaha dalka todobaad ka hor ayay ahayd markii diyaarada ka tirsan kuwa Kenya ay si sharci darro ah ku soo galeen gudaha Soomaaliya hanaankan ayaa loo arkaa in xal loogu heli karo diyaaradaha Kenya iyo kuwa kale ee sida sharci darrada uga qowleysta hawada Soomaaliya baanta seer ayaa loo adeegsadaa diyaaradaha amardiidada ama sida sharci darrada ku soo gala gudaha hawada dowladda Turkiga ayaana ishan u aragta il muhiim ah oo ay ku soo jiidan karto dowladda federaalka Soomaaliya si ay u sii ahaato saaxiibka koobaad ee Soomaaliya ka caawiya arrimaha xilligan la tacaalida u baahan geesta kale Mareykanka oo doonaya in Soomaaliya cagaheeda ay ku istaagto ayaa hanaankan u arka mid u wanaagsan madaxda qaranka maadaama ay xilligan ishaarteen in Turkiga ay ka dhigtaan saaxiibkooda koobaad ee ka taageera dhanka hawada sidoo kale dowladda Turkiga gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda oo hadlaya ayaa yiri Soomaaliya waxa ka jirta dowlad ka duwan dowladihii hore u soo maray madaxda xilligan talada haysa waxay muujinayaan dadaal dheeraad ah waxayna la dagaalameen musuqmaasuqa taasi ayaa Turkiga ku qasbaysay inay gacan siiso dowladda haatan jirta iyo madaxdooda waxaan Soomaaliya ka taageeri doonaa helinta Bandiser leh hanaan raadeer oo sheegaya diyaaradaha hawada soo gala waxaana ku dadaali doonaa sidii Soomaaliya ay cagaheeda
dhexdeeda dhulka u dhigi lahayd sidoo kale dawladda turkiga ayaa dawladda soomaaliya ayaa u balan qaaday inay heli doonaan ciidamo bad ah oo isku filan kuwaasi oo taya iyo tabar ahaan ka wanaagsan kuwa xilligan jira si dawladda soomaaliya ay xal ugu hesho baddeeda iyo hawadeeda geesta kalena madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa shuruud adag looga dhigay in dalka uu xasilooni ka abuuro sidoo kalena shabaab ka saaro si horumarka dalka looga hirgeliyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo xilligii doorashada u ballanqaaday shacabka soomaaliyeed in dalka uu dagaal adag geli doono si looga hortago kooxaha falalka gurcan ka geysanaya gudaha dalka xarakada al-shabaab ayaa ah kooxda ugu awoodda badan ee ka dagaalanta soomaaliya walow saddexdii sane ee madaxweyne farmaajo uu joogay talada dalka awoodda al-shabaab ay u muuqatay mid la wiiqay sidaa daraaddeed madaxweynaha ayaa xilligan waxa ay beesha caalamka iyo waddamada taageera soomaaliya hor dhigan shuruud ah in la kordhiyo dagaalka lagula jiro al-shabaab si xasilooni loogu sameeyo gudaha dalka waddamada iyo shirkadaha doonaya inay maalgashi ku sameeyaan soomaaliyana ay ugu qancaan jawiga xasiloon ee ka taagan gudaha soomaaliya sidaa daraaddeed madaxweynaha ayaa qaadi doona tillaabo adag oo lagu dhisayo ciidamo qaran kuwaasi oo cududooda isugu geyn doona sidii ay dagaal uga saari lahaayeen dalka al-shabaab keliya ma ahan xilligan caqabada xooggan ay wajahayso soomaaliya al-shabaab balse kooxda kale ee ka dagaalanta ee soomaaliya ee daacish ayaa iyana isbidaysa awood dheeraad ah walow ciidamada xoogga dalka ay laf dhuungasha ku noqotay labada koox ee ka dagaalanta soomaaliya ma ahan kooxaha hubka wato oo keliya dagaalka ay madaxda qaranka wajahayaan balse siyaasiyiin calooshood u shaqaystayaala oo maalgelin ka helaya dalal diidan in soomaaliya cagaheeda isku taagto ayaa xilligan weerar culus ku ah dowladda balse hujuumka adag ee madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare keere ayay wajihi doonaan labadaasi dhinac haddaba siday u aragtaa adiga ahaan daawade madaxweyne farmaajo uu ballan qaaday dagaal adag oo kale inuu la geli doono siyaasiyiinta calooshood u shaqaystayaasha ah ee diidan in xilligan dalka u wajaho dagaalka al-shabaab iyo horumarada xilligan loo hana qaadayo sidoo kale sidee kuula muuqateen xilligan dalka looga dhawaaqo xaalad deg deg ah oo al-shabaab lagu soo afjarayo dhinaca kalena shiinaha ayaa soomaaliya raba inuu ganacsigiisa hooyo u noqoto isaga oo doonaya in dubay camal uu ka dhigo si ay u noqoto meel badeecadaha afrika loo soo marsiiyo dekedo iyo garoomo waaweyn ayuu qorsheynayaa shiinuhu inuu ka dhiso gudaha soomaaliya kuwaasi oo u adeegsan doono horumaro iyo sidoo kale inay qayb ka noqdaan kaabayaasha dhaqaale ee soomaaliya xilligan ay samaynayso sidoo kale shiinaha ayaa qorsheynaya inuu maalgeliyo caasimad cusub oo laga hirgelin doono degmada afgooye ilaa iyo jaziira kuwaasi oo laga dhisi doono dhismayaal aan horey soomaaliya looga hirgelin tan iyo burburkii shiinaha waxa uu dagaal adag kula jiraa maraykanka iyo ruushka kuwaasi oo doonaya inay gacanta sare ku yeeshaan soomaaliya dhinaca kale waxaa jira heshiis uu dalka ruushka la galay qaaradda afrika heshiiskaas oo ku kacaya 80 milyan oo dollar oo uu doonayo ruushka inuu ku maalgeliyo waddamo ka mid a kuwa afrika kaasi oo uu ku doonayo inuu soomaaliya ku soo jiito heshiiskaas ayaa dhigaya in ruushka uu maalgelin horumareed ku sameeyo qaar ka mid a waddamada soo koraya ee qaaradda afrika gaar ahaan kuwa geeska afrika waxaana loo arkaa inuu yahay mid horumar weyn u samayn kara soomaaliya balse madaxda qaranka ayaa il gaara ku haya shiinaha doonistooda waxayna u arkaan in dhismaha dekedda iyo garoomada waaweyn ee laga hirgelin karo soomaaliya ay tahay fursad cusub oo shacabka ay ku qancin karaan maadaama shacabka ay si weyn madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale hogaamiyaha xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali keere looga dhur sugayo horumaro la taaban karo oo ay sameeyaan muddada ay xilka hayaan maraykanka ayaa dhankiisa waxa uu dadaal adag iyo juhdi xooggan ku bixinayaa sidii uu gacanta ugu hayn lahaa siyaasadda iyo guud ahaan soomaaliya balse heshiiska shiinaha ayuu ka aamusi doonaa maadaama uu maraykanka doonayo soomaaliya oo mar kale dib isugu taagta cagaheeda sidaa daraaddeed shiinaha ayaa noqon doonta il kale oo soomaaliya u furmata si loo soo celiyo kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa horumareed ee soomaaliya dowladdu waxay doonaysaa in xilligan wixii ka dambeeya ay ka tanaasusho mowqifka la xiriira samaynta musuqmaasuqa dowladda dhexdeeda sidaa daraaddeed madaxda qaranka ayaa lagu ammaanayaa la dagaalanka iyo ka hortaga caabuqa musuqmaasuqa ee ragaadiya dowladnimada soomaaliya heykalkii dowladnimo ee soomaaliya ayaa loo arkaa in sanadba sanadka ka dambeeya ay madaxda qaranka soo celinayaan sidaa daraaddeed muwaadin sidee baad u aragtaa in shiinaha uu caasimad cusub ka hirgelinayo degmada afgooye ilaa iyo jaziira sidoo kale dowladda
dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in Shiinaha ay ka dhaadhiciso in dakado iyo garoomo waaweyn uu ka abuuro gudaha Soomaaliya si dib loogu soo celiyo kaabayaasha dhaqaale iyo horumarineed ee dalka. Waxaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed si weyn looga dareemayaa deegaanada maamulka Hirshabelle. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ayaa si gaar ah waxaa looga dareemayaa magaalada Jowhar oo xarunta maamulka Hirshabelle ah, waxaana ay ku qotomaan dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed wafdi wasiir ah oo matalaya dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayo in maalmaha soo aadan ay gaaraan deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Wasiirada matalaya dowladda federaalka Soomaaliya ee Jowhar gaari doona ayaa la rajeynayaa inuu horka cidoono wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Safarka wasiiradan ayaana ku qotoma sidii doorashada maamulka Hirshabelle loogu go'aan gelin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashada Hirshabelle ayaan weli kala caddayn xilliga ay dhici doonto, balse waxaa jira khilaaf xoogan oo madaxda maamulka Hirshabelle ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka ay u dhacayso doorashada maamulkaasi Hirshabelle iyo cidda maamuleysa gacantana ku haynaysa doorashada maamulka Hirshabelle. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay wadato siyaasi si gaar ah ay ugu doonayso inuu usoo baxo doorashada maamulka Hirshabelle, iyadoo xilligan loo arko in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo xiriirkii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhex jiro madmadow. Wasiir Sabriye ayaana la rajeynayaa in 12 bisha ay gaari doonaan magaalada Jowhar, iyagoo halkaasi kulamo kala duwan kula qaadan doona madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka Hirshabelle si ay kala hadlaan qaabka ay suurtagalka ku tahay in dowladda loo gacan geliyo doorashada maamulkaasi Hirshabelle. Guud ahaan qiyaare warkii aad ka daawanaysay warbaahinta Wadanka TV waa nagaynta. Haddaba hadii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato Wadanka TV, fadlan subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad u hesho xogihii ugu dambeeyay ee geyga Soomaaliya iyo daafaca caalamka. Sidoo kale hadii aad qayb ka tahay saaxiibadeena, la wadaag saaxiibada si ay u helaan xogihii ugu dambeeyay ee guud ahaan dalka iyo daafaca caalamka.